بسم الله الرحمن الرحيم كل انتو وعنو ونكسن داو وديال صاحي بيال هالكن ونحركا الدول وينو قدر وحيبا دابد دونتان وحكام ادنو قندونا نحو مدحوين فرماجو كيري دورشد لوغو قوليستي يكاد عضي مقدش وكو قوليستي مدحوين التوبرات دي سوماليا حسن شيخ محمود معنى ديسو قدبين دونا حقار انتا اللي حديد دا رئيس الوزار روبلا يا كهد لي مدحوينها عصب ايلو دورتي سوماليا معنى ديسو قدبين دونا رئيس الوزارة محمد حسين الرابل أو إساقو مركاسي هذا الكيساسي يكهد لدى حيل كاسي فرين وقود دري حاسن شيخ محمود كدب دورشة ديسان وربحين عيان ندي كوكوسو قدبين دونا أو أنو كوب دامين دونا حقا حاسي كدو كالي وضبادة عيان فلنقين كوسمين دونا يفاق قداد حسن علي غير واقو هادلي مدحتو يدوار أي سوسارتي وضبادة سي عيان فاق قداد كوسمين دونا anaga naciib badan markaasi ka eegi doona xogaha iyo sidoo kale dhacdooyinka arimaha ku gadaaman oo aanu eegi doono daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya xubnihii la tartamay intoodii badnaa ayaa ka soo hadlaya libinta iyo guushaasi haddaynu ku horeyno Xasan Cali Qeer waxa uu yiri waxaan hambali u dirayaa madaxweynaha tobanaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markale lagu aaminay hoggaaminta dalka waxaan aawan miro dhalay halgankii aadka ee aan u soo galnay in dalkan awoodiisa lagu kala wareego sanduuq furan iyo cod waxaana madaxweynaha cusub ee la doortay ugu hambalyeynaya xilka culus ee loo igmaday waxaan Allah uga baryaynaa inuu yirin mas'uuliyaddaasi uu ku asturo noqdana mid dalka iyo dadkaba ka saara caqabadaha siyaasadeed amni iyo dhaqaale ee dalka xilligan ka jira waxaa sidoo kale mahadcelinaya dhammaan xildhibaanadii Soomaaliyeed ee codkooda i siiyey wareegii koowaad iyo kan labaad ee tartanka doorashada madaxweynaha sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa malaayiinta qof ee shacabka Soomaaliyeed ee taageerada u muujiyay barnaamijkayga siyaasadeed laf dhabartan u ahaa guusha bilowga ah ee aanu maanta gaarnay tani waa siyaasad iyo markaasi xeerkeed mar waad guuleysan marna guusha ayaad u dhawaan howli waa kow horumarku wuu socon halganku waa joogto hiigsuguna waa halkiisii hambalyadan waxaa iska leh madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Soomaaliya ayaa guuleysatay ayuu yiri Xasan Qeer oo isagu markaasi ka hadlay arintaasi farmaajo oo isna markaasi xubnihii laga adkaaday kamid ah ayaa waxa uu ka hadlay libinta uu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud waxaan uu soo dhigay sawir caawa ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo farmaajo gacmaha isqabsaday gacmahana kor u taagay wada lamid ah wadadii kal hore Xasan Sheekh uu markaasi xilku ugu dhiibay farmaajo farmaajo ayaa qoraalkiisa Facebook ku baahiyay waxa uu ku qoray ama uu ku bilaabay sidan waxaan ugu hambalyeynayaa walaalkii Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo doortay hoggaaminta dalka 4 sano ee soo hadan aniga u rajaynayaa in la u fudeyo waajibaadka hor yaala sidoo kale waxaan ugu hambalyeynayaa gudoonka iyo mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya biseelka dimuqraadiyadeed ay muujiyeen iyo sida ay ugu dhabar adeegeen waqtigii dheeraa ee socotay doorashada madaxtinimada dalka marnaba waxaan ilaaweynin halganka nafurnimada leh ee ay muujiyeen ciidamada Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah oo habeenii maalin buu taagnaa difaaca nolosha iyo hantida shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan sugidda amniga goobaha ay ka dhacday doorashada dalka shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba waxaan ugu mahadcelinayaa taageerada xoogan ay u muujiyeen isbeddel doonka socda ee aan hoggaaminayo anigoo kula dardaarmay inay si markaasi la mid ahi ugu garab istaagaan madaxweynaha la doortay mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu yiri farmaajo war filaa Soomaaliya ka baxayna waxaa lagu daabacay qoraalkaasi oo ka soo baxay filaa Soomaaliya ayaa lagu yiri madaxweynaha farmaajo uu hambaliyay walaalkiis Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay xilka madaxweynaha ee Soomaaliya waxaana farmaajo uu markaasi qosla qoraalkiisi la soo qaatay lagu bogaadiyay guushaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gaaray caawa doorashadii la isku jilba laabtay ee ka dhacday xaruntaasi Avazioni si kasta oo ay xaaladu noqoto Xasan Sheekh lafsadahantiisi waa uu hadlay waxaan uu yiri waxaan u mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ii doortay in markaasi aan noqdo madaxweynaha tobanaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya sida uu markaasi uu ku yiri qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook-ga waxaan ku shaqeyn doonaa siyaasad xasilin oo horseeda Soomaaliya heshiisa dunidana heshiis la ah ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud
madaxweynihii hore waa madaxweynaha tobanaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa uu hadlay, waxaana uu fariin u diray Xasan Sheekh Maxamuud kadib doorashadiisii caawa. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha tobanaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu maanta doortay baarlamaanka labadiisa aqal. Madaxweyne Xasan waxaan aybu ugu baryayaa inuu la garab galo mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday. Waxaan rajaynayaa in madaxweynaha la doortay uu dalka ku hoggaamiyo hannaan wax ka tara xaqiijinta amniga dalka, horumarinta dhaqaalaha, soo celinta kalsoonidii iyo xasiloonidii siyaasadeed ee dhaawacantay, kordhinta adeegyada bulshada, hagaajinta xiriirka dibadeed ee dalka, qabyatirka dastuurka, hirgelinta doorasho qof iyo cod, iyo arrimaha kale ee hortubinta leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waa mahadsan yihiin xildhibaanada Soomaaliyeed oo maanta codkooda dalka ugu saaray xaaladda hubanti la'aanta ahayd. Maanta oo ku aasteen 15 May, maalinta dhalinyarada iyo gobonimodoonka Soomaaliyeed, waxaan guusha taariikhiga ugu hambalyeynayaa dhalinyarada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo aan ka codsanayo in ay garab iyo gaashaan u noqdaan madaxweynaha la doortay si ugu guuleysto waajibaadka waaweyn ee hor yaalla Soomaaliya ha noolaata, ayuu markaasi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ku yiri markaasi isna mar uu ka hadlayay guusha Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee tobanaad. Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisan waxay markaasi ay tahay mid ay kaga dhigan tahay inuu dhigay taariikhiya waaweyn. Waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dib u soo laabta xukunka ee qabta jagada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaana rikoorkaasi iyo taariikhdaasi ay noqonaysaa mid markaasi ku cusub taariikhda iyo sidoo kale saadaash xilli kasta oo ay xaaladda noqoto. Waxaana arrintaasi ay tahay mid iyadu siyaabo kala duwan warbaahinta qeybeeda kala duwan ay uga daabacayso xogo iyo warbixino. Cabdiraxmaan Cabdishukuur Warsame waxa uu ka mid ahay xubnaha Xasan Sheekh Maxamuud ee sida weyn markaasi mucaaradka isugu wada ahaayeen 5 sano ee lasoo dhaafay. Caawa hoolka ayay wada joogeen, musharaxiin ayay ahaayeen. Cabdiraxmaan wareegii koowaad ayuu ku haray halka Xasan Sheekh uu guuleysta ahaa. Waxaana Cabdiraxmaan uu ugu hambalyeeyey guushaasi uu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan hambali u diray, ayuu yidhi, saaxiibkii Xasan Sheekh Maxamuud oo loo doortay caawa madaxweynaha tobnaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan, waxaan soo wada galnay halgan adag oo maalmihiisu qaraar yihiin, kaasoo dalka looga samata bixiyey halis kalitalis ku takrifal awoodeed iyo kala irdheen shacab. Waxaana Ilaahay uga baryayaa inuu xilka la garab galo kana yeelo kii dalka ku hoggaamin lahaa ama markaasi ku hoggaamiya siyaasad loo dhan yahay oo aan cidna markaasi laga tashan cidna laga tegin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo markaasi ah siyaasi xisbigaasi wada jir hoggaamiya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, iminkana ka mid ahaa xubnaha markaasi musharaxiinta ah. Nuxurka wararka ayaa markaasi daawadayaal saaxiibayaal daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahay, waxaanu ku leenahay ka mid noqo ku biir adigoo markaasi leegaranaya, sidoo kalena sheer garanaya. Aaraadaadu waxay kula tahay ka dhiibanaya xogaha warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Daawadayaal saaxiibayaal, mar kale kurantu wacan ayaanu hawadeedi ka leenahay daawadayaasha sida tooska inugu xiranow. Haradii soo wadnaa xogo iyo warbixino arrimaha ku gadaaman. Mid ka mid ah xubnaha sida weyn u aaminsanaa dhaliilna u jeedin jiray xubnaha farmaajo ka soo horjeeda, farmaajana markaasi u ahaa xubnaha ololaha sidoo kalena ku magacaaban amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Cali Yar Cali ayaa sidoo kale iminka hambalyo diray. Waxaana uu hambalyeeyey madaxweynaha la doortay mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana walaal uga baryay, ayuu yiri, inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee la saaray. Waxay doorasho xor iyo xalaal ah oo u dhacday si dimuqraadi oo lagu wada qancay. Waxaan ballanqaaday, ayuu yiri, inaan si hagar la'aan ula shaqeyn doono madaxweynaha la doortay. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweyne farmaajo oo dalka soo hoggaamiyey 5 sano ee lasoo dhaafay. Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa markaasi si joogto ah markaasi u aflagaadeyn jiray ama markaasi dhaliilo u jeedin jiray, isaga oo markaasi dhaliil xooggan u jeedin jiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee mucaaradka ah, hab ugu badnaata Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba xaaladda noqoto, Cali waxa uu markaasi ka mid ahaa xubnaha sida weyn loo sheegi jiray in markaasi habboonta in laga qaado xilkaasi
أمنية سياسات بنادر لكن إمنك وحيو موقتا إن حلكا سوو وينكريو إساقا يحبنك لأو كميدي هاي عمر فلش أو سوو قدوميا قوال كابنادر أهبا سيكستا أو يحالادو نقطو علي قرال كيسيو قدن بيي أو صوصاري وحاو مركاسي هم بليد أها وحاو كويري إن أو مركاسي سيحاقر لان أولو شاقين دونو مدعوينا لدورتيا سوماريا أرين تاسي أيو فالعلين بدن كلاكول مي لنكا قرال علينتا مركاسي دادكو إياغو كغف العليان أريمهاسي. هل كانوا نحركوا حندين رافين أريدك أجتك الناس إذا يا منار الدواء ديال صاحبيال.